Saddexdii sano ugu dambeeyay waxaa jiray dad badan oo ku dhintay tuuladan. Dadku way dhimanayaan, sababtu waa xanuunka kolooraha iyo xanuuno kale. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ruhaynta, aabahay magaciisu waa Cabdiraxmaan, hooyadiina waa Jamiila, iyadu way dhimatay. Waxaan doonayaa inaan noqdo kalkaaliso caafimaad. Haddii aad doonayso inaad noqoto kalkaaliso, waa inaad barataa sayniska. Waxaan jecelahay inaan mustaqbalka jaamacad galo. Markaan dhammeeyo, waxaan dib ugu soo noqon doonaa bulshadan si aan u caawiyo. Haddii aad tahay kalkaaliso, waxaad tahay qof caafimaad qaba, dadka kalena daryeela.